السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخيات الشرف تلاقيك وحيران جرّك بدين ودي سودو هذا. وحان ربع إن أن دو استأجنو أما وحير أينو يرفع لنقينو. إن طبعاً ده بعضات أو كوسة هليو إن أد كوليزتو. قف ولا بقى أو كنول دون كان أما جو كون كان وحق الدنيا إن وقوله ووين إن وقارو آخرنا جنّو أي قف كستا يورجينا جا. مركّة طبعاً كاسيد ده بعضات قف كهدي متقنا أولي مادو. waxa ma taqaanay marag madoonta ah in qofas asaga uu noqonayo qof ma taqaanay guuleystay noloshana ka gaaray heer ko waxa ugu horeey waxa way waa goor hore toos waayo kalahaada subax hore waan ognahay hata diinteena ma taqaanay waa lagu amaanay marka irsaaqadu arurto hore ay furan tahay waxa la doonayaa in arurto hore inta aad kacdo oo ma taqaanay weesato jimeesato salaadaas waxa aad tukato ilaahay barido irsaaqada aad ama taliyar zaqay fataah كدي عاد متقناي سميسو وحي متقناي مكاس أسي كل جد بون قرآن آخرس كي إبادتي الشقدي وحي متقناي مكاس أدي كهريالو عاد متقناي آسميسو تو لكن كو وين آسميسا مرك أورسو إن أدرورت حلهور عاد كعدوه كدينا آسميسو إبادتي لكن هدي هبدأ عاد كود هذا وحل ده مصدع ساعة فرصة عاد وتد أكسو كعدو ليش أيضا مرك أيضا مال لو كل تري وحي لنا ملحن qodobka aad waxa uu yahay samee qorshe maalmeed maxaa ka wadnaa qorshe maalmeed qofku waa inuu leeyahay jadwal degsan oo dadahay maanta markii saaka aad soo kacaysabo waa inaad ku soo kacdo wax aad sameynayso aad ka bilowdo kow waa inaad quraan akhrisaa maxaa adii xisib ama juz ama maxaa maqra wixii aad inkaadi aad awoodo qorshahaad ku qoran kadib inaad haddana aad sameysato wax aad qabanayso marka iyada shaqo inaad sameysato adi aad toqays wax qof wax xifdiyo ama aad toqays qof waqti akhriyo adi qorshe maalmeed adiga ku gooni ah waa in ma taqaanay aad la imaato hadii qorshe maalmeed kaas uu ku dagneen wax ku suurta galayo ma lahan wax kastana qabyo ayuu ka noqonayaa in qodobka saddexaad wuxuu yahay ku dadaal ibaadada shanta salaadood waa in ma taqaanay mar waliba ay noqdaan wax ugu horeeya ma taqaanay aad sameeyso sunnooyinka hadii aad sameyn karto igana ma taqaanay waa garanaysaa madaxa ajirka ku jira iga laftooda waa sameyn kartaa soonki wixii lamida waa inaad tasbiix madaxa aad badisaa mar waliba tasbiixda waa inaad badisaa qofka hadii 2000 oo istaghfarullah oo sameeyo maalinkii waxa xaqiiq ah qofkaas asag ah inuu noqonayo qof guuleystay oo wax ka guuleysan karana aysan jirin mid kale oo idan aad nin sheegay waxa weey qofka hadii uu doonayo inuu guul weyn u gaaro waa in mar waliba uu ku dadaalo adkaarada adkaarta ugu horeyso waxa ka safafurtan waxa ka mid ah ducada ku qoran xusn muslimka oo ka bilaabanayso allahumma inni abduk ibni abdik ibni amatik asiti biyadik ducada fayde haddii aad akhrisato wax walba oo shida iyo kurba ah waa la faydayaa marka ku dadaal mar waliba cibaadada qodobka afraad wuxuu yahay kororso aqoon iyo xifrad qofka bil'aadanka ee adduunkan joogo waxaa loo baahan yahay mar waliba inuu ku dadaalo inuu sameeyo aqoon maalin waliba wax uun kororso wuxuu noqdo hab yaraade xirfadaha aad leedahayna iyagana ziyaadso aysan kugu noqon xirfada aysan kugu yaraanin weligaa isku day in xirfadahaada ay bataan haddii aad tahay macalin dugsi isku day inaad qaybta maadiga aad wax ka barato aydan aad dhigi karto haddii qeybta maadiga aad taqaano isku day inaad kombuyuterka ma taqaano aad wax ka barato haddaad kombuyuterka aad taqaano adiga xirfad way fara badan tahay wax halkan aan kusoo koobi karno mise mid aan u sheegi karo ma ahan marka ku dadaal mar waliba inaad hormariso xirfadaada qodobka shanaadda wuxuu yahay si foojigan uga hortag khatarada maxaa ka wadnaa wax kasta oo la sameynayo wuxuu noqdabo khatartiisa iyo dhibkiisa uu leeyahay khasaarihiisa uu leeyahay marka wax kasta markaad samaynayso waa inaad ku talagashaa in sheegan asaga inuu dhib inuu leeyahay waa ku talagashaa markuu dhibkii mataqaana uu aad aragto waa in aad isku daydaa waddada ugu sahlan ee aad ka gudbi karto laakiin ma ahan markii khatar ku soo wajahdo in wixii ah kaaida ku joojiso ee isku day in wax asaga ah sida ugu haboon ee lagu xallin karo aad ku xalliso aad kaga gudubto caqabada markaa ayda ku hortaagan qodobka lixaad wuxuu yahay jimicsi samee mar walba jimicsi ku gooni ah jimicsiga aan kala qaadno mid waa midka jiimka la aadayay ee biraha la qaaday ama la ordayay mid waa midka mataqaana subaxii la ordayay inaan la sameynayo midna waa mid oo inta inta ka lugeyso aad mataqaana socod badan
aad duqaynayso jimicsiga mar waliba jirkaada ayuu dhisaa. Jimicsiga mar waliba wuxuu furfuraa maskaxdaada. Haddii maskaxdaada ee fadhida down ay tahay, mar kasta oo jimicsi aad samayso maskaxdaada kobac bay samaynaysaa. Waxay samaynaysaa inay wax xifdiso, waxay samaynaysaa inay sara wax kasta ay u qaaddo. Marka jimicsiga waa muhiim, qayb ka mid jirkaaga weeye. Jimicsiga waa in mar kasta aad ku talagasha in jirkaagu u baahan yahay jimicsi, asaga maskaxdaadu inay u baahan tahay jimicsi. Markastoo aad jimicsi aad samayn weydo, waxaa kugu badanayo xanuunada, waxaa kugu badanayo ilowshaha, waxaa kugu badanayo cajiska. Waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadi kartaa inaad samayso jimicsi ama orod ama jim aad ama soco. Inta mataqaana jimicsigu way ka mid yihiin. Qodobka toddobaad ayaa wuxuu yahay cun cunto isku dheelitiran. Maxaan ka wadnaa? Cunto isku dheelitiran waa in mataqaana cuntooyinka aad cunayso inay ku soo cayihiin wey. Waa in waqti ku habboon inaad cuntada cunto wey. Waa inaad isku daydo. Haddii mataqaana maanta aad qadayn jirtay 7 saac ee bar, haddaad berri aad qadaysay 8 saac, maanka dambe aad 9 saac aad qadayso, qofkaas isaga cuntooyinkiisa way isdaba marayaan. Midda kale, ku dadaal weliga cuntooyinka iyagana dhirta ah ama cuntooyinka inoo baxa annaga, sida galleyda iyo digirta iyo wixii lamida. Isku day inaad cuntooyinka ayaga ah aad cunto mar waliba. Cuntadaadana mid dheelitiran ha noqoto, oo mataqaanaya aysan noqon cuntadaada mid mataqaanaya hal wixii ka kooban aysan noqon. Aysan noqon cuntadaada mid xilliga adiga doontaba marka aad cunayso. Waa inay ahaataa saacada cuntada mataqaana aad cunto inay jiraan wey. Mar kasta oo saacadaha cuntada aad cun jirta ay kaa dabamaraan, waxaa meesha toos idan uga baxaya marka iyada ah xilligadii loogu talagalay cuntada kadib hadhow gaas iyo waxbaa sheeganaysaa. Isku day cuntadaada inay saacad gooni ah inay mataqaana ay ku leedahay mar waliba. Qodobka sideedaad ba wuxuu yahay qaado nasiino. Nasiino qaado. Maxaa laga wadaa? Qofka bini'aadanka mar kasta inuu shaqeeyo oo keliya maaha, inuu waxbarasho keliya wada maaha. Waxaa loo baahan yahay maskaxda inuu dejiyo. Waa inaad leedahay maalmo qaar oo fasax ah oo intaad baxdo aad mataqaana tagto meelo cagaaran oo mataqaana aad maskaxda aad usoo nasiso, xilliga nasiya inaad u samayso, xilli duurki oo kale adaa yar seexan karto aad seexato, xilliga qaar maskaxda daji oo nasiya sii. In xilli kasta mataqaana aad shaqeyso ama mataqaana aad waxbarasho keliya aad wado ma ahan, maskaxda lafteeda way daashaa, nasiyana u baahan tahay. Nasiyada ugu fiican waxaa weeye inaad takad yar baxdo magaalada, meel jawi degan oo qabow oo mataqaana aan qaylo badan aan lahayn, inaad tagto maskaxda aad kusoo dejiso ayaa loo baahan yahay. Nasiyaha ugu fiican waa kaas haddii aad awood u leedahay weeye, xataa isbuuci hal ama labo kugu filan. Qodobka sagaalaad ba wuxuu yahay dhoola cadeen. Dhoola cadeenta iyo wejiga furan waa sadaqa, sidii mataqaana diintana loogu sheegay sallallahu calayhi wasallam. Marka sadaqay ka mid tahay. Marka waa inaad noqotaa qof furfuran, qof faraxsan, qof mataqaana dhoola cadeynayo dadku jecel yihiin. Laakiin haddaad noqoto qof xiran, weji maxbuuse, soo taagan, dadku way ku nacayaan, bulshadu waa laga cararayaa. Marka isku day mar waliba in aad noqoto qof furfuran, bulshadu jeceshahay, dhoola cadeynayo. Dhoola cadeynta waxay ka qayb qaadataa in dadka mataqaana aad soo jiidato. Qodobkana u dambeeya waxaa weeye ha joojinin isku dayga. Maxaan ka wadnaa? Waxbaad isku dayday maanta, caqabadba kaa hormaatay, waa joojisay taa inaad ku socon mayso. Weligaa isku day markii wax aad bilowdo inaad ka yool gaarto. Leerkaada inoo shidan qofkii sameynay waxaa lagu leeyahay 999 jeer yuu isku dayay inuu sameeyo. Mar waliba waxaa ka halaabay, markuu ka halaabana intuu dib ugu noqdo yuu haddana soo saxayay. Ilaa markii dambe u dambeysay kunkii u dambeeyay yuu ku saxay baa lagu leeyahay marka. Marka isku daygu waa muhiim. Shaqo kasta iyo wax kasta ood qabanaysana caqabadeeday leedahay. Videoaad anisaka aan duubay aniga oo duubayo wax iga halaabay. Uma aan joojin, because markii wax iga halaabay haddaan dhihi lahaa wixii hala sameeyay keliya marka iyada in la sameeyo muuqaal ma duubayo, suurtagal kuma imay noqon lahayd inaan soo keliya maanta. Laakiin waxaan sameeyey intaan ka gudbay tiyadaheed aan sameeyey, aan dhahay maxaa ka sameyn kartaa, waan ku codeeyey, waan sameeyey. Maxaa because kaamerada mataana waxaa iga halaabday qaybtii muuqaalka qaadaysay yaa iga halaabday, dib aan ka soo gaajiyey. Marka waxaa la rabaa marka iyada wax kasta oo aad samaynayso caqabadeed marka ay yeelato inaad u joojin, oo wixii marka kugu habboon ee aad samayn karto aad mataqaana aad ka qaadato. Wax kasta caqabadeed leedahay, wax kasta dhibkiisu leeyahay, laakiin waxaa la rabaa in aadan u joojin marba, oo siday kugu qabato salaad, usamaxay inaad salaad siday kugu qabata loo tukadaa.
marka waxaan ka hor imaanayo sidii ma taqaanay marka igada ardayda wax ku xalin kartaa kuwad wariga isku dayay ha joojin een dawadayaal waxaan intaas ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii maanta aan ugu talagalay in aan kaga faa'iideysano ama aan guulo waaweyn aan u gaarno qof walbana wuu jecel yahay inuu guul inuu gaaro intaan barnaamijka mid la mid ah ku kulmayno waa anigu waxa ku kaashanayaa xaaladda nasaasiinaba galiyo.